Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Tom iyo Jerry waxaan wada ognahay in uu yahay filim kartoon laga sameeyay in badan ay dadka ku xoray yihiin dhabtii yar iyo weynba ay la daawadaan, balse tan meesha ku jirta ayaa ah Tom iyo Jerry ma filim loogu talagalay caruurta iyo dadka qaar inay iska daawadaan ay macnaha istaraaska iskaga baabi'iyaan, balse waxa ku jiro siyaasad aan la fahmi karaynin. Haddaba si aad u ogaatid barnaamijkaasi, hadda ayaan faaqidayn doonaa, haynaga tegin inoo yara kaadi. Haddii aad nagu cusub tahay markii ugu horeyso, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad ii sabgareyso, leegna noo saarto si aan dhiirigelin uga helno aanan u soo badino barnaamijyada. Ma og tahay iyo wixii dhacay inaan idin soo wadaano taariikh ahaan. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Haddaba waad isweydiin doontaa fikradda iyo waxa ka dambeeya filimkani kartoonka ah. 80 sano ayaa laga joogaa ama 80 sano ayaa la daabanayaa bisadda iyo jiirka dagaalka u dhexeeya. Bisad lab ah oo kartoon ka samaysan oo muuqaal laga dhigay ayaa ka caroonaysa shaqarta jiirka guriga ku jira. Kadib wuxuu diyaarinayaa qorshe uu uga soo saari karo guriga isagoo u dhigaya dabin ka samaysan cunto uu jiirka ka helo. Jiirkii oo aqli badan leh ayaa fahmaya qorshaha oo dhan, si nabad ah ayuuna dabkii ama dibinkii ugu cunayaa raashinkii loogu dhigay. Isagoo calooshiisa buuxdo ayuuna ku noqonayaa hoygiisii. Waad iska qiyaasi kartaa waxa xiga markaasi kadib. Sheekadu waxay ku dhammaanaysaa sida ay mar waliba ahaan jirtay: basadii oo caro aweeda, la khaylinaysa, xanuun dareemaysa, halka qorshayaal kalena ay sidaasi oo kale ay ugu fashilmeen. Haddaba barnaamijka muxuu ku saabsan yahay filimkani? Waxaa laga yaabaa in qof waliba uu qayaano ama yaqaano filimkani, laakiin sheekada dhabta ah ee ka dambeysa sidaasi maaha. Maxay noqon doontaa sheekada ka dambeysa filimkani haddii ay sidaasi aynan ahayn? Muuqaalkana abaalmarinada faraha badan la helay wuxuu xitaa lugaha la galay sarbeeb ku saabsan dagaalkii qaboobaa ee adduunka. Sidaasina waa qaamka ama qaabka ee Tom iyo Jerry oo isbuucana daawashadooda ay garayso 80 sano ku noqdeen mid ka mid ah ficillada kala aargoosiga ah ee ku caanbaxay ama caansan ama uga caansan dunida. Labadan xayawaan ee filimka laga dhigay waxay ahayd fikrad ka timid dad ciishooday ama dad xanaagsanaa. Istuudiyoga muuqaalka kartoonka ah laga soo saaro ee markii la soo gaabiyay loo yaqaana MGM oo ah halka ay ka shaqayn jireen Bill Hanna iyo John Barbera ayaa in muddo ah ku dhibaatoonayay sidii uu guul uga gaari lahaa tartanka uu kula jiray xarumaha kale ee la midka ah, kuwaasi oo heer fiican ka gaaray filimada ay ka mid ahaayeen Porky Pig iyo Mitchell Mouse. Maalin maalmaha ka mid ah, labada farshaxaniiste ee da'doodu ay ka hooseyso 30 sano ayaa bilaabay inay fikrad sameeyaan. Barbera waxa uu sheegay inuu jecel yahay wax ku saabsan ficillada bisadda iyo jiirka, kuwaasi oo doonayay in kartoon laga sameeyo, iyagoo isdagaalaya isla markaana isceersanaya inkastoo horay loo sameeyey iyagoo aan tiro aan lahayn. Xalqadii ugu horreysay ee samaysay ama xarqadii ugu horreeyay ee la sameeyey wuxuu ugu magac dareen Busket the Boat, waxaana la sii daayay sanadkii 1940. Muuqaalkaasi ugu horreeyay ayaa aad loo wada jeclaystay, waxaana loo xushtay ama loo xushay abaalmarinta Oscarka ee filimada. Inkastoo shaqo fiican qabteen, lama ammaanin labada farshaxaniiste. Maamulkii xarunta ay ka shaqaynayeen ayaa markii dambe u sheegay inaysan fikraddooda oo dhani ayna ku khasaarinin hal meel. Laakiin fursad dahabi ah waxay timid markii ay habeenay shirkad filimada samaysa ku lahayd gobolka Texas u soo dirtay fariin.
waxay na weydiisay goorta ay xalqada kale daaban doonto muuqaalka bisada iyo jiirka waxayna qeexday kartoon bisad iyo jiir ah oo cajiib ah labada xayawaan oo markii hore magacyadooda loo yaqiinay Jasper Bear iyo Chenix waxaa laga dhigay Tom iyo Jerry haddaba si aad ula socoto baartiga labaad ama qaybta labaad ee faaqidinta filimkaani ku saleysan siyaasadda haddaba si aad ula socoto qaybta labaad ee filimkaani kartoonka ee ku saleysan dadkani ay u heystaan inuu yahay film shacatar ah balse ku jiro arrimo kale ay ku hoos jiraan si aad u hesho baartiga saddexaad ha ilaabin inaad noo sabab garayso noo leegarayso aad la soo gambaleelkana aad furato si fiidiyo walba oo kugu soo dhaco waana idin salaamaynaa asalaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa tiim muwado idin leh nabaday.